ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday hay-adda qaramada midoobay u qaabilsa una qabanteynta hubka soomaaliya waxaana hogaaminaya safiirka qaramada u fariya dalka kasakhistan kayrad umarow ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa guddiga u sharaxay xaaladda xilligan ee maraysa soomaaliya ra-iisul wasaare xasan cali khayre wuxuu sheegay in horumar wanaagsan ay ka sameeyeen arrimaha ciidanka xilligana dowladdu u diyaargaroobaysa siday ula wareegi lahayd ammaanka guud ee soomaaliya ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa guddiga u jeediyey in xilligan muhiim ay tahay in laga qaado soomaaliya unaqabateynta hubkee saaran maadaama awood u yeelatay inay la socoto dhaqdhaqaaqa hubkeeda ambasador keerad umarow oo hogaaminaya wafdiga maanta kulanka la qaatay ra-iisul wasaaraha soomaaliya wuxuu sheegay in ujeedka ugu weyn ay u yimaadeen soomaaliya ahayd siday u kuurgeli lahaayeen halka ay marayso unaqabateynta hubka saaran soomaaliya iyo xaaladda guud ee dalka maanta uu marayo dowladda soomaaliya xilliga waxaa saara unaqabateyn dhanka hubka ah waxaana la sheegaa mid ka mid a saabaha u dhismi la-yihiin ciidamo xoogan oo soomaaliya inay tahay unaqabateynta hubkee saaran bismillah maanta waxaa nagu soo booqday muqdisho xubna ka tirsan golaha ammaanka oo qaabilsan unaqabateynta soomaaliya oo hogaaminayo safiirka kazakhistan u fadhiya qaramada midoobay ambasador umarov guddiga waxay qeyb ka ahayd inay u kuurgalaan xaaladda soomaaliya iyo cunuqabateynta hubka ee saaran soomaaliya heerka ay marayso iyo guud ahaan soomaaliya horumarkeeda xagga dhaqaalaha xagga amniga iyo xagga amniga iyo nabadgelyada iyo xagga horumarka loogu socdo geedisocodka doorashooyinka iyo soo noqoshada kaabayaasha qarannimada soomaaliya guddiga markay yimaadeen maanta waxay la kulmeen booqasho gaaban ugu tageen salaana madaxweynaha isagana kala hadlaya arrimaha soomaaliya kadibna waxay la qaateen fadhi dheer ra-iisul wasaaraha oo u sharxay xaaladda soomaaliya ka timid iyo halka ay marayso iyo halka ay u socoto aada su-aalahay qabanna waa weydiiyeen si fiican oo isfahamlan oo ku soo dhammaatay shirka